بسم الله الرحمن الرحيم. شعب سومالي لان قدهان وحنو قهن بلين ياسدين يتوين كمي وآه ما انتي اللي اقرأ واقعي قول ستاقة سومالي لان يلا صون وقشادة قرم نمدي سومالي لان ايدين مي يقرم نمدي سومالي لان اكل واقع دي دوحي صومرتي تشد لهر وحلقن لي oo nabadeyn leh oo qaran dhis leh oo horumar dhinacyo badan leh, horumar dowladnimo, horumar dhaqaale, horumar waxbarasho, horumar kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo gaar ahaan bulshada oo dhan koba aqooneed iyo nabadeed iyo horumarin oo kordhay. Hase yeeshee adduunyada tiro sagaalaad ma tognoodo, mar walba waxba dhiman iyadoo aynu horumar weyn gaadhnay, haddana weli waxaa inoo yaalla qabyo badan iyo dhibaatooyin hor yaalla iyo carqalad inagu duba baahan. Waxaa koob ka dhaqaale yaraan, waxaa ka mid ah shaqo la'aan ama inta shaqayso mushaharka fura qaadan, waxaa ka mid ah aqoonsi la'aan, waxaa ka mid ah u diyaar garowga cimilada isbedeshay ee keentay abaaraha iyo roob la'aanta oo saamaysay noloshii dadka Soomaaliya laad oo dhan iyo inta af Soomaaliya ku aadashay geeska Afrika. Abaaro soo kordhay, roobkii waqtigaa imanaya waqtiga duwan yimid, markaa deegaankii oo dhan oo isbeddel weyn ku yimid ayaa u baahan iyaguna inaan ka gudbno. Waxaa laga gudbi karaa waxaas oo dhibaatooyin hor yaalla: midnimo, isku kalsooni, aqoon iyo faham ah inaynu isku tashanno oo aanay inaga saarin dhibaato wax laynoo soo sadaqeeyey ama laynoo caawiyey ama bini'aadamkana gacantii waxba inaga tari mayso. Maanta 18 May dabaaldegii hore ee la sameyn jiray ku kadwoon baa la sameeyey. Haddii awal hore aynu ciidamo soo marin jirnay oo dumaashaadka ciidan ku jiray oo dadku fantasiya badan ay kharash badan geli jiray abaabulka maalinta, maanta xoog iyo dhaqaale waxaan u bedelay inaan u gurbanno dadka ay abaaruhu tabaalayeen ee dhibaataysan. Wixii dhaqaale halkaa lagu duwo, wixii xoog halkaa lagu duwo, iyo in la bilaabo maanta u diyaar garowgii ka hortaga abaaraha oo dhir la beero ku siman ilaa 200 kun oo geed inaan maanta beero oo ay noqoto barbilow qof walo Soomaali laad heba oo qaangaar inuu geed beeri karo uu ku dadaal ku joogo. Haddaynan dhulkii dib u dhirayn oo aynan dhirtii soo celin, abaartu way sii baahaysa. Markaa waa barbilow ka hortaga abaaraha iyo qorshayaashii laga hortagayay oo qorshayaal waaweyn oo isticmaalaya biyo xireen ah, biyaha yaraa cirkan kala si u keydsano isku filaysiina ah. waxaan mar hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Soomaaliland, waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo marka horena ku guushan keenaya, haddana kuwa ilaalinayaa. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga, dhalinyarada, haween, odayaal, dowlad iyo xisbiyo oo ugu horreeya odayga qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa aynu ku gaadhno xaaladan ka wanaagsan oo ka horumarsan dhinac walba iyo nabad iyo guur Soomaaliland. Intaa waxaan ku daray hambalyada, waxaan ugu baaqayaa shacabiga Soomaaliland meelay joogaanba gudaha iyo dibadba inay ka qayb qaataan qaaraan ururinta dhaqaalaha loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay tabaalayeen. Waxay ila tahay haddii aynu isu hagar baxno, horta mar waa ajar oo waa suuq, marna waa sakan u kartaa oo waa wax diini hor guulaya, marna waa bini'aadnimo oo dad tabaalaysan oo xaq kugu leh diiniyanba ayaa wax la siiyey. Ta saddexaad, dhaqaalaha aynu ururina maanta wuxuu berbilow inoo noqonayaa haddaynu inagu isku tashanno inaynu in badan ka maarmayna, in badan ka maarmi doono baryada bini'aadmi.
marka imika la qaylinayo ay leeyahay ayadu waxa nasiya intay qorsheynayaan intay soo ururinayaan intay soo rafalayaan baa ayaa dhibaatada dadkii dhammaynaysa marka inaanu weelkeenu tolano oo dhaqaale ahaan u diyaar garano abaaraha kuwa jooga wax ka qabanaa loo baahan yahay midna ha la ogaado waan ku celcelinayaa lacagtan inagu caawiya leh haydoona caawiya dad inagoo kale ah ayunbaa soo ururay waxa weeye sadaqo oo dadkii diimahooda haya ay ka soo ururiyeen ama iyagu iska ururiya ay noo soo mariyaan marka inagu isku tashano wixii aynu gaar weyno mucaadamaanu baha karaa lakiin horta inagu aan isku tashano waxaan xoojinayaa in qof waliba tamartiisa ku dadaalo inuu ka qayb qaato qaraanka qofka nus dollar bixiya waxuu taraya ka dollar bixiya waxuu taraya ka maryu bixiyaana waxuu taraya waa nin ba inta ilaahay u dhiibay marka taana waxaan codsanayaa oon xoojinayaa in laga qayb qaato dhallinyarada meel kastay joogaanba miyo magaalo iyagana waxaan ku borinayaa inay ka qayb galaan dhiraynta dalka in dhirtaa la beero oo qofkiiba gees raaco bal waxaad ka soo qaadaa iminka magaalooyinka qoys gurigii waxa usoo hoyda 10 qof 8 qof shan baa qaangaara ama 6 arday shaqaale ama iyo shaqaale xoog kan aan shaqada lahayn hadduu geed beero waa ajar waa waxtar dadkii bare wuxuu u baahan yahay inuu waagood yarood qodo iyo biyo yarood ku shubto biyaad cabayso amaad ku weysanaysaa ku filan geedka inuu koro kuwa tuulooyinka jooga waa lamid tuulo walba 100 nin baa maalinta usoo kale loo ka sheekeeyo ka hasaaba hadday nin iyo geed beeraan dalkuu dhiroobaya abaarta waa naga yaraanaysa taana waa xoojinaya aad iyo aad u mahadsantahay.